مناسبتان بلادان و هنان که در دعیتان سیوین لوسو اگاسمی و لوگو شاعین مرشحین تا کلا بروفیسر چمال چامع اسماعیل او ترتما یا گلاها وکیلا دا قبل کتوگ در یا عبدالسلام محمد حاج برالا او ترتما یا گلاها دیگان که دیگم دا برعا کواس و کشرا حان حس بگوعد هیا وحا مناسبتان که قیب گلای گدومی حس بگوعد عقال وحگرد یا تاگراش لبادا مرشح عقال وحگرد یا هون مناسبتا که هلی وحی تاگر محمد حاج براله لبضا مرشح جمال جامع اسماعيل يا عبد السلام محمد براله ولبنن واقوني هنا انا وحن قبا جمال يا عبد السلام انا هوشا وقلمان ان قدوميه هنا ادي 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 حسبك وعدبه ادي اطبن ومهن قينا اقبل كاي اقبلين جمال يا عبد السلام والله مني نو كرتله والله مني نو متعلمين والله مني نو قرباك سو شقي والله مني نو وتك كو كري Faysal Cali Waraabe iyo ku xigeenadiisi xusbiga cid ka joogta goobtan ee soo dhaweysay soo ixtiraantay iyagana sidoo kale waan u ixtiraamayna waan u mahadnaqaynaa iyo uqaasha kale ee dadweynaha ee cid walba leh waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xusbiga reerku waa reerki ugu awooda weynaa gobolka doorashooyinkii hore inuu ku biyo shubtay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka waa uhdi ballanteenu waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xusbiga reerkani waa abuu karaxmed inamada aanu ku kanina waa inamada ashir raban ee lagaaga soo waramay cod iyo cududbana waanu la garab taaganahay haddaanu nahay beelweynta abuu karaxmed waa farxaaniyo diinku waa foos oo maydaan maqlin jamaal iyo cabdisalaam waa foos wankay ku baxayaan faysala guulayso goyaha lagu qabsado musharixiinta beelweynta abuu karaxmed ay keeneen jamaal jaamac ismaaciil يا عبد السلام محمد براله همبلي أنا ولا رين همبليو لابي خمايو برلمان كمان تفديا قبل كتوك دير وحوجو عد بدنا هجامين يجي فرحان قبل كتوك دير إن شاء الله ما أنت شمال به هجامين دولة إلى يوحنا قبرينا مشرحين تا إن يكون الجحان وعصاب حام بين إلى يوحنا قبرينا حسب جنا إلى يوحنا قبرينا لين بدون بوسم ريه إنه صاب حاسنا لبضة حلبان أو شرحان قلها دكان كا يا برلمان كا labada waan ila soo dhaweynaynaa waan idinku hambalyeynaynaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa isaga casaw jalaal inay noqdaan kugu soo baxay labada xildhibaan waxaan ugu ducaynayaa in ilaahay ku guuleeyo xilka ay doonteen reerka abuu raxmed waan qaanaa ilaa hire iyo ilaa guban buu yaallaa ilaa galbeed iyo ilaa baruu yaallaa kuwan loobiq maayse wanbay ku baxayaan insha allah billahi kariim niman kalaanu walaalaan nahay aynoo sharaxan waxay u baahan yihiin in maalinta codka la bixinayo la shaqeeyo bilaha ku rari la shaqeeyo la soo saaro oo haddii aad seexatan ma soo baxayaan reerka maanta halkan iska sharaxayna waa reeraha taariikhda waxaan ku leh runtii burco ama gobolkan waxaan u ducaynayaa xildhibaanada halkaa laga soo sharaxay jamaal iyo cabdisalaan murashax xildhibaan jamaal jaamac ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka togdheer oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu xilkan iskuu soo sharaxay sidau ugu shaqayn lahaa bulshada reer somalilan horta dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladda aniga iyo cabdisalaan maxamed buraale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga ucid oo halkaa horteyda fadhiya oo aqbalaad u aqbaleen xisbiga ku soo biirno annaguna iskagamaana soo biirna waxbaanu ku soo kordhin doona inshaa allah anigoo runtii aanay iga ahayn faan si aan taa idinku xaqiijiyo waxaan idiin sheegayaa waddan ka mid a yurub oo swiden leh habaan magaalo ka mid a xildhibaan degmo ka noqotay laysugu faana maanta waxaan ka helay nololta ugu wanaagsan oo ahayn aan u shaqeeya dowladda waddankaas wasaaradda shaqadii shaqaale ahayd waa ka shaqeeyay mid waxaan laakiinse ka doorbiday anoo shaqo fiican haystaan waxaan door ka doorbiday inaan jaamacadda burco ku qaato aan ka dhigo voluntary aanaan waxba ka qaadan in macalin ka noqdo maa noqonin waxaa ku xigtay inaan haddana maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee ku yaala hargeysa aan wax ka dhigo isagana intaas ay igu soo celisay inaan idiin shaqeeyaan doon inaad ka shaqaysta ma rabo dhammaan reer tog dhaan u codban ka doonaya runtii gudoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi siciid ucid oo munaasabadda ugu dambeyn ka hadlay waxay sheegeen inuu xisbigu aqbalay labadan murashax kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwa ay ka go'an tahay u adeegidda bulshada reer somalilan cabdisalaan waxa weeye wuxuu degan yahay maraykan magaalada la yidhaaho manisota ilaahay baa weyne shirkad aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay oo logisticada wuxuu maamulaa lacag dhan milyanis wax ka badan isagoo taa noloshaa haysta ayaa haddana wuxuu ka doortay
inuu sidii awoogii ugu shaqayn jiray burco inuu local council-ka ka qayb galo labadeena musharax labanno kala dhaca maaha waa labanno soo doorateen waa labanno xisbiguna doortay waa labanino waajibaadkoodana garanaya cabdisalaamna horaan u aqbalay jamaalna caawan u aqbalay waana ku mahadsantid jamaal waad aragtaano wuxuu ahaa rag isuulan buu joogay wuxuu ahaa dadka mudankarka ahaa cabdisalaam hadda waa taa laguu sheego cabdisalaam waxaan ugu jiraa guddidayada Mareykanka ugu jira oo waa nin samaystay shirkad aad iyo aad u qiimo leh weeye isna gurmad kugu jira lacag buu soo doonay taa ogaad waaye jaamac Saleban Cumar Bulsho TV magaalada Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom